bisha abril sanad walba ayaa loo aqoonsaday bishii wacyigelinta xanuunka outisimka xanuunkaasoo faraba-an ku haya ilmo badan oo ku nool dalka maraykanka iyo gaar ahaan ubad soomaaliyeed haddaba barnaamij wacyigelin ah oo arintaasi ku saabsan ayaa lagu qabanayaa magaalooyinkan mataanaha ah bal inta aanan idiin soo bandhigin halka lagu qabanayo waatan sacdiye axmed oo inoo qaada dhigta sacdiye haye asalaamu calaykum waxaan maanta aan u sheegayaa dadweynaha ku nool gobolka minnesota iyo agagaarkeeda in aan qaban doono maxayheeto xaflad event ah oo ay sameyn doonaan somaali parents artism network xafladaasoo sanad walba waqtiyada abriil ay ka dhacdo magaalada minneapolis gobolka minnesota waqtigaasoo ah abriil fifteenkeeda five to ten thirty hadu ala yiraahdo marka waxaan ka codsanaynaa dadka waxgaradka ah iyo dadka maamooyinka waalidiinta aabayaasha oo maxay aheeto gaar ahaan waalidiinta aada ay u qoseyso oo rabaan inay wax ka bartaan ama ka helaan resource badan waxaa isku imaan doono dad waxgarad ah sida dawladda waxaa imaan doonaan d h sk m d h ka waxaa imaan doonaan disability loga waxaa imaan doonaa u f m mx government agenceska iyo dad badan oada ka faaiideysan doontaan resource badana imaan doono insha allah mahadsanid sacdiya haddaba ma doonaysa inaad wax ka ogaatid xanuunkan waxyaabaha keena waxaa barnaamijka kasoo qeybgeli doona takhaatiir aqoon u leh iyo weliba mas-uuliyiin sare oo ka tirsan stateka iyo magaalada minneabolis <laughs> intaba barnaamijkan waxaa la <laughs> qaban doonaa bishan shan iyo tobankeeda maalinta jimcaha waxaana lagu qaban doonaa adareyska idinkaga muuqda shaashada Um, ma rabtaa inaad ogaatid outisamka um, iyo calaamadihiisa lagu garto hadday ujeedadaadu tahay haa waxaan kaa codsan lahay inaad kasoo qeybgashid si aad uga warqaadato ama aad u aragto waalidiin adigoo kale ah ama aad ka faaideysato ama aad kala faaideysataan ama aada hesho meeshai aada cunugaada ibaal uga qaadi laheed ama aad ugu waxyaabo ku xiiso gelin doono oo resourci badan iyo waqti fiicanna waa heli doontaa insha alla su-aalo ku weydiiso haddaba ballanteenu waa bisha shaniyo tobankeeda iyo goobta aada ka dheehateen shaashada kasoo qeybgal wanaagsan jaaliyada ku nool magaalooyinka mataanaha ah idil ahaantiinba sacdiya markale dadweynaha soomaaliyeed gaar ahaan ku nool gobolka minnesoota waxaan ka codsanaynaa in aadana tustaan suboortigiina maalintaas oo ah abril fifteen keeda aan idinkaga baahanahay inaad garabna siisaan noona imaataan nana aragtaan waxaan qabanay -ha haddaanu nahay somaly parents outism network